aniga magacaygu horta waa liibaan ibraahim xasan baabulaahi naam waxaan ahay anigu gudoomiyaha ummadda Udiray sagaal gobol ee Udiray ummadda Soomaaliya qabadkeeda iyo wanaageeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo haybadeeda ku shaqeynaa waxa haddaba aanu maanta ka soo hadlayno noogu tagay xafiiska iyagii oonu kuu sheegaynaa mawduuca na soo gaadhay xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya halkii labadoodu badood iska soo galaan ayaa madaxda Soomaaliya qaar ka mid ah ay u saxiixeen bal leeyihiin Kenya ummadda Soomaaliyeedna way isugu yimid cadamiyo fara badan bay leedahay Kenya ka mid ah Itoobiyada ayna sheegaya ka mid ah may been marka waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba inay dib uga laabtaan madaxda saxiixday badda Kenya ayna ka yimi karin ayaan aad iyo aad iyo aad aan uga damqanaya warkaygu maanta waa halka magacaygu waa liibaan ibraahim xasan baabulaahi waxaan joogaa wadanka Udiray gaar ahaan gobolka tirool caasimadda anisbuur adduunka badda dee waxaa la yaala waxa inoo cadowgaa oo dhan ayaa maalin walba iyo fariintaysanayo markay imika badda kismaayo iyo halka Kenya iska soo galaan la iibiyo beritoolana waxaa ku xiga qaar kaloo noogni madaxda saxeexay waxaan u baaqayaa wale oo bille oo tole adaa iska saxeexay adaana iska hadlay madaxda hadda taaganna waxaan leenahay 24 saacadood gudahood dib uga noqo saxeexa saxeexdeen oo igama qurunto igama gubatay dhahdeen kuwa soo socdana waxaan leenahay isku dayina ma falalka caynkaas dadka wixii sahay iibinina ummadda shicibka baale Soomaaliya way iska hagaagi doontaa ummaddu Muqdisho way degi doontaa laanta Jubbaland waxaan kala gogoyo dhan waa qayb wixii dhan baa loo ictiraafay hadii la doonayo laakiin ummadda Soomaaliya dheheeda yaan la taaban midnimada Soomaaliya maadi la yaa midnimada Soomaaliya midnimada Soomaaliya iyo kama dhawaa midnimada iyo Soomaaliya waxaan anuu kooran lahaa horta bal qolo waliba halkeeda hadig qolo waliba halkeeda imika waan waaranay marka waalida laga soo baxo afartii waalidiina ku jirnaayeen marka laga soo baxeen dib isku iman doona marka horta kuwa Muqdisho ilaahay halkooda ku barakeeyo kuwa Soomaaliland ilaahay bartooda ku barakeeyo Jubbaland ilaahay bartooda ku barakeeyo Puntland ilaahay bartooda ku barakeeyo mid waliba halka inuu joogo ilaahay ku barakeeyo oo ummad Soomaaliyeed marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waan salaamayaa laakiin yaan waxa shacabka iyo waxa dadkooda iyo waxa halbowlaha yaan la iibin la iskuna dayn in la iibiyo xilkii aniga lay doonta anigu xilkaygu maba dhacaba wadanka Udiray baan joogaa may been ummadda Soomaaliyeed umaan u shaqeeyaanu yaa gudoomiye maadaama ummadda ay ku dooratay iyada miyna dib qofka u dooratay xilkaba ma jecli horta runtaa kuu sheegayaa imika haddaa iga qaadaysaan iga qaada ilaahay bay dooranay meelahaasaan aan uniidullaahiya baan ahay marka imika haddii waxa la yaala wixii dadkii i doortay ay ku soo taliyaan ayuunba dee markay iga qaadana waa iska tagay hadal male taas okay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.